وسؤال ونكسن تذكر هذا الشيء أمان تاريخ الدب والصعون وحلاقي يا با صومالي ذا تساؤك على داتسن أو بقولال كفرقاء بقولال كماركتي مجعيله وإلا ميل وقحية إني سيران صومالي دول يقول دو ما تخيل لبا ما هين با ما تمام اللي دول دنيمو صومالي دو وحي أهين سيد كتبتا المؤرقين تا أي شيء جن سيد نينك من بدودة مجال هذا مقدشة وكله مركل الله شيء جاي أو إنه بدودة وح سفوين عجيب أيوك شيء جاي نم بقرة أياك تلين يوري وشيخة وعجيبة بدأ أيا أنه والهرت يوري وأنا لسوه ودي عيدك مركا نسوه دوين يا أيو يوري وحي وتينو در دريسة محوقها ويلش يري يركاها وأنا قلنا نأخذ ميني دريس دريس كاكلا كدوان أيو وتين كوفية أيو ودو وتينو يوري عمام وضع عجيب وآد وحردن بغركو نموحو هاي يوري هيبت كم وغطو نوحو وتين در حرير أو كلاه في ديسا ادو وху كاشيغاي حدا نين حرير يو دول جوجلونو كاتي او عجيب اه كنول وحد غرانايسا ميشا حضارد البحنيميني كجيرتي راشينكا يو نولوشا كجيرتي وحلا سوراي كار ماهين وху كلو كاشيكيي مغالدا زيلع مغالدا زيلع وху ييري يادانا ان برواقادي كبداتاي او خولاه لا قالو ايا وху ييري وخبا لغا يابا ييري سومالدو اني بيركا يو حبناها قار اي كعونان oo neefki qaarba ay iska tuuraan u yiri magaalada banaankeeda hilibka sidii loo tuurayay iyo maxuu aha iyo xoolahi la qalay yaad wuxuu yiri waad yaabaysaa yiri waxa ka soo karaya iyo macnaha dhiga meesha lagu daadiyay iyo meel barwaaqo ah taas markaa waa taguud Soomaalidu waxay lahaayeen ilbaxnimo caalamka ayuu u dhoofi jireen wadanka Masar ayay scholarship waxbarasho u aadi jireen dagaaladii socodsiida Axmed Guuray aan sheegay ayay muslimiinta kala difaaci jireen jaynay hindiya ayay u safri jireen iyo wadamo badan waxay lahaayeen maamulo salaadiin ah oo u taliya culumada iyo mashaaiqda ka baqabiilada ah iyo suldaanka markaasna dad isku xiran ayay ahaayeen dad ismaqla ayay ahaayeen dad waxay ahaayeen luqad carabiga ayaa wax lagu qori jiray luqada carabigaana waxay ahayd luqadda marka adduunka sida maasha ingiriiska uu ka joogo kala ayay luqada carabiga ka joogtay luqad lagu faano waxa reer galbeedka ku faanaan ayay ahayd Soomaalidu marka waxay ahayd dad muuqda oo caalamka marka la yiraahdo qarnu Afriqiya muuqda ayay ahaayeen magaalada Harar oo kale al imaam Axmed Guuray kadib Soomaalidu xukunka iyaga u badnaa kitab hadda koor lahan arkay ilaa 40 amiir oo amir nur ba Soomaalida uu yaqaan oo kamid yahay kitab qoraya ayaan arkay hadaba marka Soomaalidu kaliigood madax kama ahayn dulka carabtu marbay xukumeeyeen anagu marbay xukumeeyeen umada kale muslimiinta iyagana sidoo kale waaye magaalada Harar waxa la yiraahdo multicultural bay ahayd iyo Zeylaciyo carab iyo nimanka la yiraahdo eelaniyiin hindi carabton dhowr nooca dadkan Itoobiyaanka hadda la yiraahdo oo muslimiinta sida canfarta oromada Soomaalida waxa soo dhan dad muslimiin ay ahaayeen laakiin Soomaalidu unsur dad waxay ahaayeen muhiim ah oo aad isu u qabato waxa u daliila halka nin oo Soomaaliya markii ciidanka Axmed Guuray uu jabay halka nin oo Soomaaliya intaas oo nin oo kale oo madaxa kale waa ka qaalisana Soomaalida aragtida loo dili jiray marka magaalada Harar waxa ka dhisna xukun xoog leh waata Ingiriisku uu boqorkii Mineelig u gacan galiyay Muqdisho sidoo kale caasimada shidan bay ahaayeen oo aad u muuqda oo muxuu ahaa waxay dhoofi jireen waxbay dhoofi jireen waxbay soo deji jireen ciidan bay lahaayeen waxay lahaayeen maamul waxay qaadi jireen zako waxay fuqrada waxba la sii jiray masaajidada dhisi jireen cilmiga la baray jireen wixii hadda ummad laga rabo dhanba Soomaalidu markaa haysatay okay marka laakiin waxa adigu dhib ahaa oo mar walba dad iyo gan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida lagu ibtileeyay waxa la yiraahdo tafaraaruq wadanka marka uu Minilik oo imaanayay dhulka muslimiinta ee qarna geeska Afrika 6 imaaradood ba ka jiray oo Soomaalidu ay ka mid tahay oromada dhowr bay lahayd 4 kuway lahayd anagu ma aragtay Harar ba nagu la talinayay Muqdisho mid ba ku tiilay Juraanka iyo marka taas un baa dhiba dawlad markasiya wax la yiraahdo central government ma aysan lahayn laakiin markii loo fiiriyo saldanaadka jiray saldanaadka caalamka la jaan qaadi kara oo caalamka la fiiriyay ayeen waana mid sababtay dulka Soomaaliyeed mar walba indhaha in lagu hayo ila yoomana hada istaraatiijiyan meesha ku yaalo iyo dulka khayraadka Ilaahay siiyay iyo hawadiisa dhinac walba